golaha wakiilada maamulka goboleedka Puntland ayaa waxay soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka sida arrimaha doorashooyinka mutulaadda gobolka Banaadir iyo xeerka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka kulan ay maanta xildhibaanada Puntland ku yeesheen Garoowe ayay waxay ka soo saareen bayaan ka kooban 13 qodob sidoo kale golaha wakiilada Puntland ayaa waxay gabi ahaanba diideen mutulaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyay 13 xubnood iyagoo sidoo kale sheegay in hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ay u muuqatay mid uu guddiga ku fashilmay shaqooyinkii loo igmaday. Golaha wakiilada dowladda Puntland isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku aadan dalaada dadweynaha Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa lixdanaad iyo lixdanaya afraad kana duulaya doodii fadhiyada sideedaad sagaalaad ee kalafadhiga afartan ee lixaad kuna saabsana tallaabooyinka sharci darrada ah oo ka socda sida taxanaha uga qaadanaya golaha shacabka baarlamaanka Puntland Soomaaliya kuwaasoo ay ugu yeeleen xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo halajeedintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wuxuu soo saaray qodobada inaan sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal lagu dheli karin waqtiga doorashada doorasho qof iyo codah oo ku qabsoonta si xogi xaraala oo loo leeyahay. Marka la eego duruufaha iyo wacyiga dadku hadda ku sugan yahay, isla markaana sharciga doorashadu aanu kala saarin nidaamka deegaan doorashada xisbiyada badan ee dastuuriga ah iyo nidaamka awoodqaybsiga habbeereedka oo aanu waafaqsanayn dastuurka dalka, sidoo kale aan la taaban karin arrimaha ay ka mid yihiin sugidda amniga dalka guud ahaan, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah iyo afti loo qaado tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, diiwaangelinta codbixiyaasha dalka, axsaabta ku dhisan nidaamka siyaasadeed oo loo dalyahay buuxiyeyna haraam dhammaan shuruudaha laga rabo. Kubkaleysta iyo heshiisiinta ah oo ka dhaca dalka oo dhan guud ahaan, dhammaystirka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Waxaa xaqiiqa ah in hadalkeenintii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka muuqatay in guddigu ku fashilmay xilkii iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo igmaday, ayna golaha shacabka soo hordhigeen jadwal doorasho oo ay ku caddahay in sifo sharci darro ah loogu kordhinayo muddada xilhaynta labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, taasoo ka horumaraysa dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa lixdanaad iyo 91 iyo muddo xileedka labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ka cabsan tahay 4 ilaa 7 bilood sida ay isugu xigaan. Inaanu dastuurka waafaqsanay go-aankii 22-bishii 6-2020 golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen qoodada kuraasta haweenka ku fadhiyaan, taasoo looga astiiyey in haweenka keliya ku tartamaan, arrintaasoo uga horumaraysa xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta isla markaana aan lahayn wax cusbo sharci ah. Qodobka afraad, inay sharci darro tahay go-aankii 22-bishii 6-2020 golaha shacabka federaalka Soomaaliya ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka horumaraysa dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 72, taasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare, sidoo kale ka horumaraya qodobka 63-71-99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 -
rujda ma'a qadari al-Qur'an Qur'an syar'i tatara yang Qur'an sebelumnya di akad kasarik yiru ala marim hafra abis kulia yang kalau Allah berkata kalau berlihat Qur'an hau bila rujda wujud al-Misayai
إن متلاعب قلوب المنادي صور يسمع يحق لي إهرام متلاعب لأعرف السريع يضم وطريو هبرع وحسن دستورك جمهورية بفضل على الصومالية قلبة الضوار وأنا أقول قلوب المتلا وحرصين وحرصين التأكيرية والسحافين المصر في المنطقين دولة المتلا فلاتني أفرد بشي نعم لوقني لوقني لواتن وعن عبيننا إنه وحد كما جرائي هاي إسلامك عن آميالين واحترتاء شريعة حياة أستاء وقفر المرية بسطورك كبيرتاك يا جمهورية الفضلاء في الصومالية قول بطرنا وحمد بارنا إنه لها أغل أسرعي برمان الفضلاء في الصومالية إلى بالمرين حياة أعوى فصائي بسطورك يشروع كالية دلقة قول بطرنا وحن كدرينا إن مدعوينها جمهورية فضلاء من الصومالية وصحيحه هفراعيه هي حيارة تسوء هرجيلا دستور جمهورية فضلاء من الصومالية مدامة مدرمينوهيها إلى ليها دستورك سيلة فرعة قضب تسيديرتك هي تطلبه فرقدي ستوالي حرف السسي دستور جمهورية فضلاء من الصومالية قضب تبريتنا قلوبه في السوء جمهورية إن قرياش جمهورية بطلع أنا كدن قريب شد أقول بعدي بدأ حولنا الدولة الفدرالية الصومالية الشرطة إلى سيدنا الجواي الأول للغواتن إنت لقصة عيو حقول الشرعي إلي هيئة الدولة الفدرالية الصومالية للإيقرام قلت صرحيتنا ومنظرينتي وراءوا إلى الدولة المتلة يصيروا كل جولانيا قلت أفراد الدستور الدولة المتلة يورمتيان يشد ورتشد المتلة يعتبروا للغواتن في معصة ربكم للغواتن عبد الرحمن حاج سعيد تمعد راديها يو تلفزيون كاسيتي مقالة مقدشو.